الرحمن الرحيم، لا اله وانا الى راجعون. عبد النور عبدي جافو ولغنا عن يسوع بوري ان كرمي دها شغالها وزارة دور فافنتا كاميرا مانها رنتين بدنا انا سرقني انت عن شوقي ان كل النفس دايره تموت قفل وورد مانيا مد مغني مد شوقي وحلق الوضع وصعده وحد انت بيل ilaah ugu khayrka badan leh ramadaan ilaah waxaan uga baryaynaa horta inuu naxariistii janno firdowse ilaahay uu naxariisto janno firdowsena ka waraabiyo waxaa runtii nin sidaa la sheegay shaqaal rasmi ah oo shaqadiisa daacad u ahaa salaada markaa timaado mineerka ugu horeeya dadka aad arkaysa ayuu ka mid ahaa oo runtii shaqaysanayo mar walba lagu lahaa assignment xaguu jiraa ama ku oranayaba habeenimadii anigu assignmentkaasaan tegaya oo halkaasaan maxaan ku dhahdaa berito haddaa la yidhaaho maxaan ku dhahdaa ka howlgeliya haddii aanu waxayna ku oranayaa xalay ugu dambeysay buu lahaa baa la yidhi sheekh khaliil baan raacaya oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta laakiin ilaahay dee qaar kale uu diyaar gareeyay uu raaco oo ilaahay baa dee arrimaha leh waxaan ka baryaynaa isagana inuu ilaahay naxariista janno firdowse ka waraabiyo waxaan kaloo ka baryaynaa ilaahay inuu qoyskiisii maxaan ku dhahdaa usamariye imaan ka siiyo bahda warbaahinta meelo badan buu soo shaqeeyey hon cable buu ka soo shaqeeyey saan ka warrayo nin asxaab badan buu lahaa oo warbaahinta oo dhan halkan iyo soomaaliyaba maxaan ku dhahdaa dhammaan eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskaba warbaahinta meelala meel ay joogaanba waxaan ku dhahday cabdinuur cabdi gaafo aboore yaqaanay waxaan leeyahay ilaahay samriye imaanayda ka siiyo isagana bisha ramadaan waxaan uga baryaynaa inuu janno firdowse maxaan ku dhahday runtii uu ka soo tooso waa run anagu waanu tabi doonaa oo waanu jecelahay qofka maxaan ku dhahday shaqaalaha ee si rasmiga u shaqeeya shaqadiisa daacadda u ah laakiin ilaahay baanu maxaan ku dhahdaa aanu u baryaynaa asxaabtii iyo qoyskana samariya maa naga siiyo innaa lillaahi wa inaa ilaahu raajicuun.